Ifaafahinta dheeraadka ayaa waxa laga helay hawlgalkii xal u tole ee ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya ee ka sameeyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi Banaadir. Hawlgalkani waa kuwo qorsheysan ayaa waxa lagu fulinayay degmooyinkaasi wada jir iyo dharkeenle, iyadoo uu horkacayo taliyaha qaybta Yuusuf Xudeybiya. Ujeedka bartilmaameedkan ayaa waxa lagu sheegayaa kuwa lagaga hortagayay falalka la digo ku ah amniga oo maalmihii u dambeeyay ka dhacay deegaankaasi. Sidoo kalena hawlgalkan ayaa daba socday sidii loo sheegi lahaa wararkii hubeysnaa ee dhowaan lagu qaaday xalane iyo dilalkii ka dhacay saddexda deegaan ee dariskaasi ah. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in booliisku ay ka jawaabeen cabashada kasoo yeedhaysa shacabka degmooyinkaasi, iyagoo qayb ka dhan ah muujiyay dareen amni darro haysata. Sidoo kalena xogtaanu ka helayna ciidamada ayaa hawlgalkan kusoo qabqabtay tiro dad ah oo dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkoodna la sii daayay markii la weydiiyey su-aalo. Ma jirto weli wax faahfaahin oo lamaha ammaanka maamulkaasi degmooyinka wadajir iyo dhinkeela ay ka bixinayeen baaritaanadaasi. Ammaanka degmooyinkaasi ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid looga dayrinayo kadib mararkii ay kasoo bateen falalka lidiga ku ah nabadgelyada ilaalinta ee ka dhacay dilalkaasi. Ammaanka degmooyinkaasi ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aad looga dayrinayay kadib markii ay kusoo bateen falalka lidiga ku ah nabadgelyada ilaalinta ee ka dhacay deegaankaasi. Waa Xamse Dabaale, Telefishinka Star.